xaaladda guud ee degmada Daynile ayaa maanta weli kacsan kadib markii xalay uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka oo aad u hubeysan. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay xaafadda Warlaliska waxaana la soo warinayaa inuu sii kordhayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa iskahorimaadkan ku dhintay 4 wiil oo ka mid ah dadka deegaanka waxaana ku jira wiil yar oo lagu magacaabo Musamil Yusuf Cusmaan oo 3 sano jir ah sida ay sheegeen ilaalada deegaanka ah oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la soo wariyay in khasaare uu gaaray dhanka dowladda waxaana dagaalka ku dhintay 4 askari sida warbaahintu heshay. Wararka ayaa intaas ku daraya in wali ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac taasoo iyana abuurtay cabsi ku aadan in dagaalka uu sii socdo maadaama ay huburuursi ay wadaan labada dhinac waa ciidamada dowladda iyo dadka hubeysan ee ku sugan gudaha degmada Daynile gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Dhanka kale shacabka ku dhaqan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ayaa intooda badan isaga barakacay guryahooda si ay markaa uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalka soconaya. Xiisadan oo soo noqnoqotay ayaa salka ku haysa howlaha banaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado caasimadda dalka Muqdisho waxaana dhawaanahan Daynile ka taagnaa buuq xoogan oo gaaray ilaa ay soo farageliyaan xubnaha mucaaradka oo garab istaag u muujiyay dadka shacabka ah ee ku nool degmada Daynile. Si kastaba noqotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda dalka Muqdisho waxa ay ka sameysay burburin xoogan iyadoo maalmihii u dambeeyay ay ka cagta marisaba xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Xaafadda ugu dambeysay oo ay cagafta dowladdu ay kashana waxa ay tahaba xaafadda lagu magacaabo Jiiro Karoob oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xalay saqdi dhexe halkaasi waxaa gaaray ciidamo hubeysan kuwaasi oo wata cagafyo isla markaana gudaha u kale xaafadda Jiiro Karoob xilli markaa dadku ay aad u hurdayeen taasoo sababtay cabsi iyo barakac degdeg ah oo markaa soo food saartay shacabka halkaasi ku nool. Dadkan aad aragtaan waa dadkii deganaa xaafadda Jiiro Karoob ee ka tirsan degmada amniga gobolka Banaadir waxaana xilli habeen ah ay kuranayaan alaabtooda oo waxa ay ka guurayaan halkaasi. Horay dadka deegaanka waxaa markii hore loogu sheegaba in kaliya loo furayo wadooyin balse xaaladdu si lama filaan ah ay isu bedeshay isla markaana hadda la doonayaba ama laga doonayo lacag fara badan si markaa ay u sii joogaan gurigooda. Lacagtaas ayay dadku ay sheegeen inaysan awoodin isla markaana ay tahay lacag aan macquul ka lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in burburinta xalay laga sameeyay gudaha degmada Yaaqshiid gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Jiiro Karoob inay ku lug leeyihiin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalaal lagu magacaabo Dalaal Ciro inkastoo wali si rasmi ah aan loo xaqiijin doorkooda ku aadan burburinta xalay laga sameeyay qaybo ka mid ah xaafadda Jiiro Karoob ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacabka ayaa waxa ay wajahayaan cabsi xoogan iyagoo markaa ka cabsi qaba in xaafadooda la soo gaaro markaa laga burburiyo. Inta badan Muqdishona waxaa ka socota burburinta ay wado dowladda Soomaaliya waana diid dagaal xalay uu ku dhexmaray degmada Daynile ee gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka iyagu sabaabulay ee hubka heesta waxaana dowladdu wali ay sii wataa burburinta ay ku hayso dhulka ay degan yihiin dadka shacabka iyadoo inta badan dowladdu ay ku sheegtaba dhulalkaasi ay yihiin kuwa dan guud ah balse dadka shacabka qaarkood waxa ay ku antacoonayaan inay dhulkooda leeyihiin isla markaana ay u haystaan sabarloogyo sharci ah oo dowladda Siyaad Barre ay siisay.